بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن ونكسن لجستيال كسر دواد برنامج كي بدبادو برامج كبدبادة لجستيال وحود كجمن يا استوديو هدر شري جروه وحنا تضبط كيبة عن مقشان مالمها أربعة ضيج معها برامج كتضبط كان وحنا جهل للناس سروكعة عذر كورونا فيروس دلك الصومالي جارهان موجود يس أفراد وحنا kala socotaan dhamaan xarumaha daljiray Soomaaliya u diyaar garoba marka la yeeyo barnaamijkii badbaado radio daljir oo radiyaha ugu baaxada weyn Soomaaliya waxa uu dhageysiyaashiisa siinaya fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale kulana wadaagi karaan dhageyste waxaad barnaamijyada daljir ka baxaya ka qayb gali kartaa adiga oo jooga gurigaaga xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay adiga oo fariin cod ah noogu reebaya whatsappka loogu talagalay dhageysiyaasha ee nambarkiisu yahay 0900586863 waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada hadaba waxaad ka qayb gali kartaa barnaamij kasta sida doodaha barnaamijyada dhaqaalaha siyaasadda amaanka iyo barnaamij kasta oo aad aragto inaad fikrad ku darsan karto dhageyste daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno naga mid noqo oo nagu xirno markastana aan wada joogno fikradaaduna waa taayada wahagaag marka la kulantay waxaan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan aan ku bilaabay sidaad horeyna ku sheegnay isbuucyadii la soo dhaafay Soomaaliya waxaa sare u sii kacay xanuunka cudurka coronavirus wajigiisa afraad wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday kiisaskii ugu dambeeyay cudurka coronavirus guud ahaan dalka waxaa laga helay dad gaaraya 17,393 qof waxa ka bogsaday 8,406 qof halka dhimashada wasaaradda ay ku sheegtay guud ahaan dalka 969 qof sida xogta ay sheegayso Puntland waxaa laga helay cudurka coronavirus 23 qof hadaba wasiirka caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya Dr. Fawziye Abikar Nuur ayaa soo jeedisay war saxaafadeed ku saabsan daahfurka qaadashada talaalka shaqaalaha dawladda ee 2020 qaadashada talaalka ee shaqaalaha dawladda kaasoo ah barnaamij ay dhammaan shaqaalaha dawladda lagu gaarsiin doono talaalka ka hortaga caabuqa COVID-19 dawladda Soomaaliya waxay muddadii la soo dhaafay talaal xirmooyin ah ka helaysay beesha caalamka oo soo marisay xarunta caalamiga ah ee COVAX facility waxaana dawladda Soomaaliya u qorsheysan in talaalka ay gaarsiiso dhammaan dalka oo dhan qof kasta oo jooga Soomaaliya kana weyn da'da 18 sano wuxuu u soo bixi karaa inuu iska talaalo caabuqa COVID-19 waa waqtigii laga guuleysan lahaa caabuqa COVID-19 illaa ay hadda talaalka waxaan gaarsiinay 1,800 waana xaddi aad u yar balse waxaan filaynaa in bilaha soo socda aan kor u qaadi doono siina doono dadka Soomaaliyeed oo dhan hadii allayto qaadashada talaalka waxaa qaasatan aad ugu hooseysa dumarka waxaan aragnay hirka hadda socda ee saddexaad in dhimashada xataa u badan yihiin dumarka isbuucyada soo socda waxaa talaalka COVID-19 qaadan doona dhammaan shaqaalaha dawladda sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dawlad goboleedyada waxay ka shaqeyn doonaan iyagoo kaashanaya hay'adaha WHO UNICEF in si siman loo qaybiyo talaalada iyada oo la maareynayo nidaamyada kaydinta saxda ah tababarka talaalayaasha si ay talaalada ammaan ugu maamulaan la socodka qaadashada talaalka gaar ahaan dadka u qalma iyo kuwa nugul iyo dhiirigelinta qaadashada talaalka iyo sii wadida badbaadinta bulshada xaaladaha halista ah ku jiraan ee caabuqa COVID-19 fadlan qaado talaalka oo badbaadi naftaada qoyskaada iyo bulshada sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inaad joogteyso gacmo dhaqidda
تاسن وحي هاد وزيرك عافمات كدولة دا فدرال كصوماليا دي توريس فوزية أبيكر نور أسو تشيدين يساور صحافتات كسابسنا دافور كقادشة دا تلال كشقالها دولة دا برنامج كاد جيسان يسان وبدبادو راديو دلتشرا يستوصا نغلا سعطان دين عكرنا وزيرك عافمات كبوتلان دي تور شامع فارح أيا دنكي يسوح وتضبات كهر وكل واقي إن لما شقالها دولة دا إيقاتان تلال كعذر كورونا فارس شقدنا أي سنسوغي لكرين قف عن تلال كقادن ما أنت هذا؟ هل كم حنا نقصوا بندقنا أوامر عصب أو أن كل هذا إنه هي أرها دولدة؟ يكو مرحبا نان. جن عصيدة واوين يشركها واوين هي أرها يو أنكا يو كوا عالم جاهبة يو ولبا إنستيشن هذا أما هي أرها وحبر شرا. عد كستة أو شقالة بدن أو شقيو إن وحي مانتا لغا بلابو تاريخ و تاي لحيو طبانكي بشي سيديراد اي دادكو دا بلابان ان وحي آن تلالين اي تلالان مدد اسكوب يلاباتنك عشاء آن نسيني فرصد اه وحانو ربنا هدي الها ادمو ان شقالها هاي ادوليبا اي كتلاشو هاي ادوليبا يرا مسولك اه ان اي قرشو ينكن فلسو waxa ku eg yahay deadline-ka uu ku eg yahayna waxa weeye waa 6da bisha 9aad ee sanadkan 2022-ka wixii inta ka dambeeya waxa la faraya dhamaan hay'adaha awaamirtan sida tooska u qusayso in aanu shaqada soo gali doonin qofkii aan talaalayn ilaa inta uu isa soo talaalayo kaasna wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Farax Jaamac ديتور جامع فرح او شقالها الدولة دا فريي اني قاتان تلالكا هدبا واه محي مهيمة دا اولي هاي تلالكا سوالها سيكو وكلا وحان هوردين ني استاد علمي عمر او براكا جامع دا باريق افريكا كل يد عافماتكا خطكا تلفونكا ايان كل حريري افسي بلان بوهر تلقى غلا حانو كان دي شكي بلا عدة شكي ساري كاريسا بحين كاريسا وحو عدة حكو كيسا رسمي قاها حيسا لغو صوت تبباري حكا حيسا أوب كنتي ودنك هيري كاري دولة دي كنتي لا يصعب عدك إن شك كتيرة أبشر عليك طبعا خلال غد بيتا شكيه بدل أبشر له وعدك ورك وسوق وفضل لم حمر المركز تونس كده توي ما عارفين ما جاء ورك السوق يو مجرن إيش تاي وحيلها اللي هو عدة صارك كتا وعدة أكتر فش من أحت عندك وهايتا حتى كريا اللي بصاري كان نوح ويدك إن لا يجلين بدل نصية إذا ضلت كدي وح لوش وليه وح شيء قص دول عليا وحتى كريا حط لو بدل كريا هاي فكر كذا يا بقان كذا يا منات دولة حق لو بدل كذا وضلت إن لو وعي دلي وح لوش العلاقة لو بشيء فيد لو بشيء سوشيال ميديا ونحن ما أنت بلاتفورم أجيب وضلت يوم نقول تيران وح لو بشيء وبركة حق لو بونا كنا حوي ويجلين تاني أد لو بديه كنا لجاسيو أكثر رسمي جاء وفور شور بقول كي بقول ويكب حيث أعرف شو هذي أكثر رسمي الله في مركز كان عدة يخص يسوع أي جلين كسمين ما هم مركز الصورة أي بس يطلع الله سمين أي كلي عندك كلا لها الله تفيد الله سويس تقول معنا بدنا سمين لكن معناها سمين راح ويجي إن حجوك تعالى سمين ولو علي وسردها يادو بشقيان هيرس برا لي هيرس تيد هيدو هيادو بشقيان إنستيشن هذا وفرش هذا يادو بشقيان هسامحين marka ugu dambeyntii talaalada ay soo jeedinaysay ku aadan kan faafitaankiisa wajiga saddexaad oo soo laabtay xataa deegaanada Puntland meelaha ugu badan gaar ahaan qardho oo ay aan ku dhinteen dad ka badan 30 qof horta waxa muhiim ah dadkii in la wacyi galiyo oo saan soo shubay dhintu waxa uu haboon weeye xogalnimadeeda iyo intaan ogaheyn waxa weeye xitaa in hadda cabsida dadka horta way ka baadayo inaan wararka noocaas ah xitaa aanan aad bulshada dhexdeeda looga helin dariga waxa dhici jirtay in haduu case soo kordhay in la sheego oo markii hore laga sheego haduu qof u dhintay sidaa la sheego haddii waxa moodaa in xag gaabis kaga jiro dawladda iyo ama sabab kasta ha noqotee dhanka gaabis baad kaga jiro marka aan muhiim ah dadkii in cases-kan soo kordhay dad waxa ka warqabin oo aan warka ahayn oo xogaal u ahayn marka in dadka la beegaray la yiraahdo dhibti way jirtaa wali way soo noqotay magaranaysay in dadka la abeegreeyo la socodtiyo xaalad waxa uu muhiim tan kale waxa muhiima dadku inay qaadaan tilaabooyinkii ka hortaga ahaa ee shaqsiga ah inay qaadaan
وحيابه اللوغو هرتقي وحكيم جاهاي تدكي إني كلا سوغادان إن مقراني ساي قعنقات إيو مقراني ساي وحيابه كونتكتي أحاي لبضغ الحريري كأي سمينين لتشوجيو أفصابكي أما ماسكي لحرتو نباخد قعمها إن لوغو دلالو وقعمها مركز تغلق بقبو أما هان سانتايت لا استعمال وحيابان قعمها لوغو نظيفيو لوغو لوغو مركز تغلق qofka duq faaciye ama uu qanday yeesh ama calaamada xanuun kale isku arko adbiskiina gurigiisa joogo oo dadkooda shaqo aadin ilaa uu iska hubsanayo waxyaabaha hoos waa talaabooyinka shaqsiga ahaa ee saga xanuun kale yaraa kale muhiimka waxa ka mid ah qaadashada talaalka inay dadku qaataan waxa la soconaa oo aan ognahay caalamka wadada qaybtood in hadda isku socodkii 100% la furay oo xanuunka dhicay aad u yaraatay sababtoo ah qaadashada talaalka waxay gaadhay 100% intii lagu talagalay marka markii number fee aan ay qaataan waxa dad wax loo yaqaan difaac ama loo yaqaan head immunity marka difaaca bulshada waxa weeye dadkii markay u fadhiyay dambay talaal qaadaan xanuunka faafidiisa bulshada dhexdeeda ku yaraanaya marka waxa ku goorinayaa dadka gudaha bulshada Soomaaliyeed marka ay difaaca dambaysta joogaan inay qaadashada talaalkaas ay joogteeyaan kulay wax dhibaato ah ummada intaan leega adduunka ah ma aysan isticmaashin hay'ad caalami ah oo caafimaadka shaqeeya ma aysan soo abuurayaan dhibaato caafimaad talaal ku leeyahay walaga yara kiis iyo labo ay wax ku noqdaan wax 100% adduunka ma jirto marka laakiin waxa la eegaa marka majority-ga 99% wax ka badan buu safe yahay sida ay ugu sheegayaan marka waxa muhiim ah talaalka qaadashada in la badiyo dadku ay isticmaalaan ilaa loo ka koostay shakhsiga ah ee qaadashay xanuunkan qofka lagu badbaado bulshadiisa lagu badbaadiyo kaasna waxa uu ahaa ustaad cilmi Umar oo baraka ah jaamacadda bariga Afrika kulliyadda caafimaadka igana waramayay ahmiyadda uu leeyahay talaalka cudurka coronavirus barnaamijka dhageysanaysan waa badbaadada dhageystayaal feejignaan la'aanta dadka isdhexgalka bulshada ee goobaha ganacsiga iyo goobaha gaadiidka dadweynaha laga raaco ayaa ka qayb qaata in uu si degdeg ah u faafo cudurka coronavirus feejignaan la'aanta wacyigelinta oo hooseysa ee bulshada iyo madaxda dowlad ka tirsan oo aan ku dhaqmin talaabooyinka looga feejignaan karo cudurka coronavirus ayaa idana sidoo kale qayb weyn ka qaadanaysa hadaba sidaan hordhacayda ku sheegnay cudurkan coronavirus waxa faafitaankiisa qayb weyn ka qaata isuimaatinka bulshada gaar ahaan goobaha ay isugu yimaadaan Puntland 25ka bisha soo socota waxaa ka dhici doonta saddexda degmo ee kala ah Ufeyn, Qardho iyo Eel doorashada golayaasha deegaanka oo ay dadweyne fara badan isugu soo bixi doonaan si ay codeeyaan. Hadaba wasaaradda caafimaadka Puntland iyo gudiga doorashooyinka ayaa kala siixday heshiis ku saabsan habraaca badqabka bulshada si looga fogaado cudurka faafitaankiisa. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax ayaa sharaxay heshiiskaasi markii hore. Waxaanu halkan isugu nimi in aanu kala saxeexano is afgarad wada shaqeyneed oo ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa ama loo yareyn lahaa xanuunka COVID-19-ka. Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa ama kor u kacayay xaaladaha COVID-19-ka usbuucyadii la soo dhaafay. Munaasibad kasta oo la isugu keenayo dad fara badan waxay halis ugu jirtaa in ay fidiso xanuunka COVID-19-ka. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin meelaha la isugu keenayo dad fara badan isla markaana u baahan in taxaddar gaar ah laga yeesho. Isafgaradkani wuxuu wax ka tari doonaa sidii gudiga doorashooyinka ku meelgaarka ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuba sidii ay hore uga wada shaqeyn jireen ay uga wada shaqeeyaan doorashooyinka soo socda si aanay u noqon kuwo xanuunku uu ku fido. Aad iyo aad baan runtii mar labaad ugu faraxsanahay heshiiskan aanu maanta halka kala saxeexanay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kalenaha gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Puntland Gulaad Saarax Barre ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gudiga ay wasaaradda uga dambeyn doonaan wacyigelinta arrimaha caafimaadka xilliga doorashada lagu gudi jiro. Xanuunkii oo hadda aad moodi inuu muujid cusubi ay timi doorashadiina aan rajeynayna ilaahay inkiis inay Oktoobar dhacayso waxaan wasaaradda isla garanay inaanu ka hortag fiican iyo diyaar garow fiican aanu ka sameyno si markaa loo ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka howlwadeenada gudiga, ururada siyaasadda, ururada bulshada iyo codbixiyeyaasha Puntland oo dhan si markaa ay ku qabsoonto doorasho innagoo markaana ilaalinay
عافمات كين إلى شنني وحنون كان إلى هنا دافية تحدث في عن كسميني هذه أدبان رغم علينا يا وزيرك يرمان سلاكيش وزارة وحن هو كل صانه هاي هشيس كان ما تعم وصحيح أن إنه واحد بدن كتر يدونه عافمات كي بدقب كرمان قيبها كل دون حرير كتوسك على له دور الشرع أنا وأنا واحد رجينا إلى هيدا كيس كنا كل صانه هنا نفرين دونه لنا عيقو بحنا قادن هبرع عيسامين دون توزارة وسجارة هذو لها إدم حق أسعار دون حلقة دور شذنا وحن أفرن دون إلى هيدا كيس دعية هاي سركال كوزارة أي كسو كل فاقضي جدي دور شو ينك سجنا وحرجينا إلى هيدا كيس إنه شغلة فرن تي هذا وقيبت وقبل عارن كقاعدون دون ونون قن دون سركال ك أنا وقدر ما يندون هرجلين تا هذو لها إدم هبرع عز قدوميها جدي دور شو ينك بطلان قلت صالح برا أيو كاسها برامج كبدباد وحاول حوق سارة أرماها نبت قليدة عافيماتك حقوق آدنها يهشيس دادك أول حيجا أو ميشك سارة شقاقه إيا حصرد والبا بدباد النفط هذا بلشد هذا دين هذا رغن كاغا إيا تشريتان كاغا أو كحرو حالستك وحيران إغيستي فضلن كغيب قادو برامج كبدباد إرهيو دلشر وعرقت داد النوغو ريب غيب تفرهمها ee bogga radio dulcir facebook ama cod iyo qoraal ku soo dir whatsapp ka lambarkiisu yahay 7 63 25 77 soo bandhig codkaaga oo ka dhex muuqo dhammaan barnaamijyada radio dulcir gaar ahaan barnaamijka badbaado gudahanna barnaamijki badbaado dhigistayaal todobaadkan qaybtiisii hore intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wayno mowduucankii saxiga ee todobaadka dambe hadduu ee bidmo barnaamijkan waxa sameyn kale ee la socodsiinayay maxamed geela ayaa iga qayb qaatay intan barnaamij kale mid kulmi doono nabadgelyo